ila ay hadda maad heshay dahabka ma ay wali hadda meel hay laakiin waxaan rajaynaya inaan helo mustaqbalka dhow xiliyadeenu kasoo gudbay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorma ayaa waxa isla dhaxmareysay in dahab tir badan laga helay deegaan dhanka bareeka xiga deegaanka Amudeed taasoo bulshada badan ay u jarmaadeen tan iyo xalay toole ee daawadeel hadda waxaan soo gaarnay telefishanka Home Cable TV oo soo gaaray deegaanka Amud hoos imaada halkan waxa isugu yimid dadweyne kala duwan kuwaas oo 24 saac ugu dambeeyay sida dadweynaha magaalada Boorma isla dhaxmareeyaan deegaankan waxa laga helay dahab waxaan rabaa mid ka mid ah dadkii halkan saaka u soo jarmaaday inaan weydiiyo magacaaga ku bilow Maxamed Yuusuf ujeedka halkan u timaadeen maxay tahay saanu helo dahab ilaa hadda maad heshay dahabka ma ay wali hadda meel hay laakiin waxaan rajaynaya inaan helo mustaqbalka dhow yaa idinka yiri halkan dahab baa ku jira idinka dad hore oo hore saacad ugu eegta ay hadmad la kulantay dadkii dahabka helay ha waan la kulmay ay oka dahab intee laga helay xogaa qofku marka waqti badan ku jiro waxa uu helaya gram hay aduu saacad badan joogana wax laga yaabo inuu 2 gram 5 gram 3 gram helo marka waxay ku xidhan tahay inta saacada uu sito opportunity waxay ku xidhan tahay saacada uu sito iyo waxa uu ka helay halkaas inta leeg baad halkan joogtay waxaan joogaa muddo imika arurti laga soo bilaabay la imikan jooga daawadeel waxa deegaankani la sheegay dahabka laga helay ee booqasho ku soo gaaray isla markaana soo indhiinay gudoomiyaha xigeenka gobolka aan ku simaha barasaafka gobolka awdal gudoomiyada deegaanka baan soo gaarnay maxaad indhaha ku aragtay waxaan indhaha ku arkay deegaankii aan soo gaarnay la ino sheegay aan u soo socotaynay yaa wax dadaw ku noolba ayna jirina ubad dumar ciyaal tacati badani uu ka muuqdo dawadarkiisii dadkaasi dhibta haysta dhibtaasna waxa keenay dadkii u yeeray dadka ciir gaaba joogay ee saacadahan loo keenay maadaama ay sidoo tahay dadkaas in dawladdu u soo gurmato arinta si degdeg ah wax looga qabto waxa looga soo saaraa loo baahan yahay saacadaha imkan joogno talaabada idinku had qaadaysan ka maamul ahaan maxay tahay waxay tahay in dadka halka ay joogan dib looga soo laabo talaabada koobad aanan qof lagu arag meeshaas iyo tacadgeynta leg taas baan diyaar u nahay iskulana noqonayna dowlad ahaan go'aan baan ka soo saarnaa hadii deegaankan dadah baa laga helay leeyri sabab bulshadu ma haboonay inay ka faa'iideystaan maxaa looga hor joogsanaya sidan si ka bedelan hadii la faa'iideysan karana ayaa looga faa'iideysanaya sidan iyo dhib wax faa'iido ku jiraa majir wa Imran Hussein Aadan wararka telefishanka caalamiga Home Cable TV Boorama.